وبرنامجكي كفتن كيو مقالة جارسو سؤال ليس ودينا يا كفتن يا قصة اللي سكوا جرو حنجو جا مقالة جارسو نحن إني سوتمين دونا برنامج كان مدالة كل يدلين يرد جارسا إلى جوجو وحنا كوري صندونا سؤالها أم وضع هذا هو مقالة كبلابي نيو سيدي هور أني وش يا مقعي وأحمد نور آذن وكم عدير كار أما حكم حكمه ما أطهي سؤالنا كوي دي ديار موتى نعم سؤالش عن كوي دينا وحيتها لبنان أو صاحبه aya waxay kala dhaleen laba gabdhood labadoodu gabdhood ayuu midba midka kala aroosay ilmihi meesha ka soo baxay maxay isku yihiin wallahi hadii aan isku doo arintaas maxaad aad igu soo celi laba nin oo saaxiib ah ayaa waxay kala dhaleen laba gabdhood labada gabdhood midba midka kala ayuu aroosay ilmahaasi ilmahay dhaleen maxay isku yihiin fikradeeda dan ka hadlo tee laba ilmahaas waa un saaxiiba waxay isku yihiin male waa kaftan ka yee su'aalaha kadiska iyo magaalada Gaariso fadlan adigu magacaaga ku bilaabay magacaygu waa Abdikaafi Abdikaafi ku soo dhow barnaamijka in ma u tahay diyaar inaan su'aal ku weydiyo ee weydiin kartaa Abdikaafi oo su'aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay laba nin oo saaxiib ah ayaa waxay kala dhaleen laba gabdhood labadii gabdhood ilmahay dhaleen maxay isku yihiin saaxiib leh aad baa umaasantahay adigu magacaaga ku bilaabay magacaygu uu yahay Abdiqani Uusmaan Abdiqani oo ku soo dhow barnaamijka ku diyaar mu tahay naxam aan waxaad ii sheegtaa su'aashayda waxay tahay waxaad ii sheegtaa hawayaan biyaha ku dhaxdhashto isla biyahaana ku dhaxdhinto ee maxaan dhihi karaa markaas uu umalay adaa umaasantaa adigu magacaaga ku bilaabay Cabdirsaaq Shire Cabdirsaaq oo ku soo dhawow waa barnaamij gaar ah aan wadno su'aalo weydiin diyaar muuta inaan su'aal ku weydiin diyaar waa diyaar aad iyo aad boqol iyo boqol laba su'aal ayaan ku weydiin doonaa su'aasha koobaad waxay tahay hawayaanka biyaha ku dhaxdhashto isla biyahaana ku dhaxdhinto يحس كل هذا كل شيء ان حدقا ايات كلا سوون دونتا سؤاشه لبادن كويدينا waxay tahay laba nin oo saaxiibe ayaa waxay kala dhaleen laba gabdhood labadi gabdhood ilmahay dhaleen maxay isku yihiin walaalo li waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkii iyo su'aalaha kaftanka iyo magaalada Gaariso adigu magacaada ku bilaabay aniga waxa lay dhahaa Armalla Diiqa Boro Armalle ku soo dhawow kaftanka iyo su'aalaha kadiska ee magaalada Gaariso su'aasha koobaradan ku weydiyo waxay tahay hawayaanka kali ee biyaha ku dhasto isla biyahaana ku dhinto hayawaanka biyaha ku dhashto oo isla biyahaana ku dhinto sabaha ha horta hayawaanadu way noocyo badan yihiin laakiin sida aad maskaxda markaan aan aad u qiyaaso waxaan dareemayaa inuu yahay hayawaankaas baalka la dhaho ee baalka yararka hayawaanka balay inuu yahay maqaas balay qaar dhacay badan bogtay balay inuu yahay kolay jawaabtaada barnaamijka aan ku dhex jirnaa markuu dhamaaday ku soo sheegi doonaa su'aasha labadan ku weydiinay waxay tahay laba nin oo saaxiib ah ayaa waxay dhaleen laba gabdhood gabar ayuu dhalay labada gabdhood ilmahay dhaleen waxay isku yihiin igu cel su'aasha hal mar laba nin oo saaxiib ah ayaa waxay kala dhaleen laba gabdhood waa gartay gabdhahaasi ilmahay dhaleen maxay isku yihiin waxay isku yihiin maadaama labada nin ay saaxiib ahaayeen gabdhahaana dhaleenna waa dad walaal cabal bay noqonayaan sa qiyaasay because waa saaxiibo labadna saaxiibun baa waxba family ahaan iyo qabiil ahaan waxba isku ma aho waa saaxiibnimo baa ka dhaxaysa marka waxa ka dhaxay uu yar qaraabo xiriirin uu bas ooyo saaxiibtinimo aad iyo aad waan ku soo dhaweyn aan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkii su'aalaha kadiska hadda waxaan joognaa garoonka kubadda cagta ee Garissa Premier League waxaan u imaanay dhalinyaro yaryar inaan wareysano laba su'aal mise saddex su'aal kii aan ka gaarnaba adigu magacaada ku bilaabay magacay maxaa la Cimran Maxamed aan iskii wakii bichalla kifich allah aan ku soo dhow barnaamijka kadiska su'aalaha mashallah waan soo dhow kifijo tim ka taagartaa arsenal taagaraa lambarkeed ka ciyaartaa kubada cagta ma difaac baad ka dhisha ma striker lambarkeed ka dhisha bal balanka ara sabuulay sabaniye le bal arsenal shan difaac bal mise shan player wax nooga sheeg baladaad garanayso arsenal tirar haysta ay ko gunduzi haysta labo lilo kasta sadda la kazet abo mayan pepe wasu'aasha koobaad oo aan ku weydiiyey waad si aad bad u saxday shanti balyana waad ka jawaabtay midda labaad baan ku weydiin doonaa diyaar muuta sax kam arkaanul islaam ah khamsa aad bad u maasantay